bismillaahir rahmaanir rahiim kulanti wanaagsan xiyaarteena ku soo dhawaada maqaal dheer oo shabakada la vanguardiyo ugu magacdartay kacdoonkii la boorta iyo shalay iyo maanta maxay shabahayaan waxaan ku eegi doonaa warbixintan qodobo dhowr oo ka hadashay shabakadaas ee markana maqaalkan dheer oo xitaa lagu daabacay shabakada sport iyo qalinkii wariyaha Adria Fernandez wuxuu ku bilaabayaa warbixinta 18 sano kadib markii labaad ayuu kacdoon sameynaya Juan Laporta isla markana dhalan rogaya shaxda koowaad ee kooxda Barcelona hadafkuna waa kooxda in la caawiyo dhaqaale ahaan iyo ciyaar ahaan marxaladda murugada leh kooxda ay ku jirtana laga saaro shakilaan dadku idil way xusuusan yihiin waxa dhacaya isla markaana maalmihii ugu dambeeyay Messi uu ku qaatay Camp Nou waxay ahaayeen kuwa aad u murugo badnaa cid kasta oo Barcelona sanaa ay marna xusuusan kareynin maalmahaasi kadib kooxda Barcelona waxay bilowday sidii dib ay u dhisi lahayd jiil adag oo u howlgala kooxda kadib Messi suuqii ugu dambeeyay kooxdu waxay maalgashatay 9.5 milyan oo euro laakiin haddana qasnadeedu waxay ku soo celisay 86.3 milyan oo euro bedelkeeda lacagaha saafiga ee jaabiga uu kooxda u soo xaroday waxay noqonaysaa 76.8 milyan oo euro hadii aan dib ugu noqono buu leeyahay maqaalkan lagu daabacay La Vanguardia sanadkii 2003 Barcelona maxay shalay toole maanta shabahaysa 18 sano kadib ma hayn wax sahlan markii Barcelona ay soo qaadatay 5 sano abaara dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwa dhanka ciyaaraha mashaakilo iyo fadeexado kale oo kooxda hareeray mid ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee saameyntaada ku yeeshay Barcelona waxaa ka mid ah ka bixitaankii Luis Figo kadib markii shax maskax iyo mansaraba lagu hagay uu dagay Florentino Perez oo waqtigaasi doorashada ku galay Luis Figo superstar-kii kooxda ee Camp Nou laakiin uu ka soo dejiyay qalcada Santiago Bernabeu waqtigaasi madaxweynaha kooxda Barcelona waxa uu ahaa Juan Gaspar Barcelonana waxay u yaqaanaan madaxweynihii lumiyay Luis Figo laakiin marka la barbar dhigo sanadkii 2017 waxa dhacday dhacdooyin badan shabahaysa Luis Figo waa maalintii Sheikh Nasser Al-Khalifi uu ka dulqaaday Barcelona Neymar Jr. markaas oo isagu bixiyay 220 milyan oo PSG uu soo xareeyay wiilkan garoonkeeda xadiiqatul umara bedelkeeda Camp Nou wargeysku wuxuu dib u xusuusanayaa kadib markii Laporta uu ku guuleystay doorashooyinkii sanadkii 2003 jamaahiirta idil waxay si weyn ugu farxeen keenitaanka xidigo dhowra waxa ugu horeeyay xidiga Ronaldinho laakiin markaad xusuusatay sanadkii 2008 Barca waxa ku dhuftay mashaakil dhaqaale waxa la xusuustaa kadib in kooxda ay ka baxday isla markaana guulo waaweyn ay gaartay ujeedka maqaalkan oo weli aan sii wadi doono hadafkiisu wuxuu yahay markasta oo kooxda ay kufto waxa uu xigaya guulo waaweyn mashaakiladii 2008 kadib kooxdu waxay ku guuleysatay 2 Champions League iyagoo sanado xiriira finalka gaarayay dadku idil way garanayaan xusuustii sanadkii 2003 markii Barcelona uu qabsaday madaxweynaha waqtigan ninka la yiraahdo Juan Laporta wayiisii koowaad kooxdu wuxuu ka diray Juan Roman Riquelme oo superstar ahaa Frankie de Boer iyo xidiga kale mar kale sanadkii 2008 waxay u ahayd xusuuso kale oo Barcelona aysan jeclayn kadib markii Guardiola amar uu ku bixiyay Ronaldinho iyo Deco inay noqonayaan xidigaha ugu horeeya ee superstar-radii kooxda gibi ahaanbana albaabka dambe iyagu way ka baxayaan haddii sanadkii 2003 iyagu kooxda kubadda cagta Barcelona ay dirtay Riquelme iyo De Boer 2008-na Deco iyo Ronaldinho sanadka 2020 waa mid shabahaya in badan sanadahaasi Messi maalmihii ugu dambeeyay ayuu sanadkan ku qaatay kooxda kubadda cagta Blaugrana si la mid ah Grezo oo isaguna ku laabtay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid si loo abuuro fursado dhaqaale oo ka wanaagsan midda hadda ay ku jirto kooxdu waxay dooratay wada adag iyo inay dirto superstar-kii ugu weynaa kooxda kaasoo 22 sano kooxda jiidayay sanadkii 2004 Laporta sanadkiisii labaad ayuu galaya waayihiisa koowaad ee kooxda waxay maalgashatay xidigo dhowr oo kooxda ka tirsanaa isla markaana suuqay dhigtay waxaa ka mid ahaa Luis Garcia, Quaresma, Cucu, Clivert, Saviola, Luis Enrique,
Overmars iyo kuwa kale ayuu laboorta qalinka ku duugay gibi ahaanba inuu ka diro kooxda bedelkeeda waxa uu kooxda keenay Deco, Guli, Bileti, Larson iyo Samuel Eto'o. Kamerunaaskaasi waxa uu isaguna dhibaato u ahaa sanadkii 2009kii markii uu isagu sanad ka dambeeyay Ronaldinho iyo Deco iyagu kooxda ka baxay sanadkii 2008dii. Laakiin isagu wuxuu ahaa mid ka horeeyay kooxda sanadkii 2009 markii kooxda uu kula guuleystay koobka UEFA Champions League kadibna lagu soo bedelay Zlatan Ibrahimovic. Waqtigaasi waxa uu aaday Inter Milano, balse ayuu ka hortagay inta uu reebay ayuu sanadkii xigeena ku fariistay carshiga koobka UEFA Champions League. Waa mid ka mid ah ragga ugu nasiibka badan marka laga hadlayo ku guuleysiga laba sano xiriira iyo laba koox oo kala duwan. Marka laga hadlayo La Masia, waa mid ka mid ah akadeemiyadaha ugu guuleysiga badan ee mawaahiib soo saarta. Intii u dhaxaysay sanadkii 2003 ilaa 2009kii waxay kooxda u soo saartay xidigo dhowr ah sida Iniesta, Valdes, Busquets, Pedro Rodriguez iyo kuwa kale. Marka laga hadlayo sanadka 2020, haddana waxay nabareysaa akadeemiyadaasi Ansu Fati, Araujo, Mingueza iyo kuwa kale. Inkastoo Yusuf Demir kooxda hadda ay keentay, haddana wacdara uu la sameeyay waayaha Koeman loona ballanqaaday wax badan inuu sameyn doono. Gaar ahaan, waxa la tilmaamayaa nambarka 11-aad wiilkan isagu inuu xiran karayo qayb muhiima oo aan sinaba uga qaybsamin ayuu isaguna ka noqon doonaa. Xidigaha ka soo baxay akadeemiyadda ee fursadda la siin doonana waxaa ka mid ah Nico Gonzalez, Gavi, Alejandro iyo waliba kuwa kale. Gaar ahaan Baleydi oo isagu fursad badan heli doona xilliyeedkan isagoo beddel u noqon karaya Jordi Alba. Bogga kale ee warbixinta waxay qoreysaa sanadkii 2003dii wax badan inay shabahayso sanadka 2012. Sababtoo ah xidigaha ugu badan ee Holandeeska ayaa waqtigaasi joogay guriga Katalaanka, waqtigana wax badan ayay kooxda kubadda cagta Barcelona kaga eegtahay maalintaasi. Rinus Michels waa tababarihii ugu horreeyay ee Holandeeska ee keedka u fariista kooxda Barcelona. Camp Nou waxaa lagu xasuusanayaa sanadkii 1907-kii. Ninkan taariikh weyn ayuu la qoray qayb aan sinaba uga goyn ayuuna ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Kadibna mid ka mid ah laacibiintii ugu weynaa Barcelona ee Holandees ee soo mara kooxda wuxuu noqday Johan Cruyff, kaasoo kooxda taariikh weyn la sameeyay sanadkii 1903-kii. Holandeeska markii garoonka kooxda u galay wuxuu qoray taariikh ay adkayd la'aantii kooxda inay qorto, laga soo bilaabo Nicholas, Koeman, Cucu ilaa Kluivert. 22 laacib ayaa lagu tilmaamayaa marka lagu daro kii ugu dambeeyay Holandees ee kooxda yimaada, waana Luc de Jong oo dhowaan kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Ninkan ayaa qolka labiska la qaybsan doona xidigo dhowr oo Holandees sida Frankie de Jong, Memphis Depay, Serginho Des oo isagu isku haystay jinsiyadaha Holandees iyo waliba Mareykanka. 18 sano ka hor kooxdu waxay joogay macalin Holandees Frank Rijkaard. Sanadkiisii ugu horreeyay shaxdiisu waxay koobaysaa xidiga badan oo Holandeesa sida Edgar Davids, Overmars, Kluivert, Cucu, Rüdiger iyo kuwa kale. Barcelona sanadkii 1999-kii ilaa 2000 waxay isku dayaysay guulo waaweyn inay gaarto islamarkaana horumar ay sameyso. 8 laacib ayaa lagu sheegay in kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku jireen haddii aysan ahaan lahaayeen Puyol iyo Xavi oo ka soo dalacay akademiyadda kooxda, waxayba ka tira badnaan lahaayeen kuwa Isbaanishka ee ku sugan kooxda. Waqtigaasina waxaa hogaaminayay Van Gaal oo isagu madax u ahaa thawradii ama kacdoonkii reer Holland. Madrasada Holandeeska iyo Barcelona waa laba aan sinaba u kala qaybsamaynin. Taariikh weyn ayay isu leeyihiin, isla markaana wax badan ayay sameeyeen. Marka laga hadlayo xitaa macallimiintii soo maray, Cruyff wuxuu leeliyaa 430 kulan, ninka Rijkaard 273 kulan, Rinus Michels 246 kulan, Van Gaal 200 kulan. Ninka jabiye kaliya ee rekoorkaasi ka sara maray waa macalin Pep Guardiola oo kooxda leeliyay 247 kulan, inkastoo isagu Holandees uusan ahayn.
imma Ronald Koeman hadda ayuu kooxda leelinayaa. Inta ayuu naga eeg yahay maqaalkeena shalay iyo maanta maxay Barcelona isu shabahayaan? Maxaadse isleedahay sanadkan kooxdu way ka calfan doontaa koobabka ay ka qayb galayso? Warbixintan waxaa lagu daabacay wargeyska La Vanguardia ee ku baxa afka Isbaanishka, waxaana idiin soo turjumay anigoo Cabduqaadir Qayska.